meeshan wax baa ku jiro dhibaatada waxa keenuhu haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqeysa in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa meeshu ka bilowday dabkaanu sidoo u bilowday ma wax tala galaha ma dhibaato ka kacday ee qaab kale intood ku kacday amba ka kacday koronto ama dib oo si qaldan ku dhacaya dhibaatadan suuqan hantay wada ku soo noqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan waxaad qarsato waa ku qarsadaan dhibaatada hantay wadaha ku soo noqotay ha qarsana ciddaad ku tuhmaysiin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin aa la rabaa laama amniga haddii lay raalli ka noqdo waa musiibo inteeda la eg suuqa hantay wadaag markii saddexaad ayaa dhibaatadaana ku soo noqnoqotay dhib aad u baaxad weyn ayaa ka kacay waxaan leenahay ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day beddel khayr raasiyo waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan degdega ku sameeyaan waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan annagoo ku sabarsan qadarta rabbi haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa hantay wadaag uu gubto waxaan isleenahay meeshaan waxbaa ku jiro dhibaatada waxa keenuhu haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqeysa in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa ee ganacsatada suuqa hanti wadaag guddigina waxaan rabaa inay si degdeg isugu yimaadiin dhibaatadan cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno si degdega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababaayo inaan helno iidana waa lagama maarmaan lama amniga waxaan faraynaa inay si degdega baaritaan ugu sameeyaan guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran meeshuu ka bilowday dabkaanu sidoo u bilowday ma wax tala galaha ma dhibaato ka kacday ee qaab kale intood ku kacday amba ka kacday koronto ama dib uu si qaldan ku dhacaya dhibaatadan suuqan hantay wadaha ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan waxaad qarsato waa ku qarsadaan dhibaatada hantay wadaha ku soo noqnoqotay ha qarsana ciddaad ku tuhmaysiin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin aa la rabaa laama amniga haddii lay raalli ka noqdo waxaan leeyahay beddel khayr allah sii inta hantidoodi ku baaba'day guddiga ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa in si degdega laysugu yimaado sidii dhibaatada dhacday looga jawaabi lahay oo sida loo kala daran yahay iyo sida wax looga qaban karo talaa degdega in laga gaaro waa iidana lagama maarmaan ilaahay waxaan leenahay beddel khayr ha keeno waa dhibaato xanuun badan kuna soo naqnaqata suuqan sababteeda inaan helno annagoo qadarta rabbi ku sabarsan haddana dhibaatadan wax ku soo naqnaqa hanti wadaag ugaar yeelay wax baa qaldan wixii qaldan inaan ogaanano laama amniga ay baaritaan ku sameeyaan gudduguna waxaan rabnaa iyo ganacsatada suuqa hanti wadaagna inay xaqiiqda ka sheegaan ama cidday tuunsan yihiin dhibaatada inay ka dambaysay sida ay waxu jiraan oo dhabta inay laama amniga u sheegaan u rabnaa si degdegna laama amniga waxaan rajaynayaa inay dhibaatadu say u kacday baaritaan dhammaystir ay ka keeni doonaan beddel khayr ummaddan allah siiyo annaguna guddiga ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol heer degmo iyadoo annagoo la tashanayno waa ka jawaabi doonaa sida loo kala daran yahay ayaanan wixii tabarto ay gacan wageysan doonaa haddii lay raalli ka noqdo ilaahayna ummaddan beddel khayre ha siiyo ayaan leenahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.